dawladda Itoobiya ayaa amar ku siisay maamulka magaalada Lascaan oo ay ugu hoggaamiyo Firdhiye inay si degdeg ah Soomaaliland uga mid noqdaan halka ay saraakiil sarsare oo loo xil saaray inay heesada tan soo afjaraan ay iska xadiriyeen taliska og ciidamada Soomaaliland amarka ay dawladda Itoobiya siisay jabhada magaalada Lascaan oo iyo garaadada oo ay iska adkayeen ayaa dib kala soo xumaaday waxana ay ila wareediyadu sheegayaan inay ka arinsanayaan talaabada ay qaadi doonaan iyo jawaabta ay ku celinayaan saraakiisha khadka telefoonka kula soo xiriiray ka socotay raisul wasaaraha Itoobiya warbixinteenna ayaynu ku soo koobaynaa garaadada bariga Sool iyo hoggaanka jabhada magaalada Lascaan oo ayaa ku jira laba daran mid dooro kadib markii ay dawladda Itoobiya khadka telefoonka kala soo xidhiidhay iyadoo amar ku siisay inay degdeg uga mid noqdaan Soomaaliland wada hadal la yeeshaan oo iska xadiriyaan magaalada Hargeysa ee caasimada Soomaaliland saraakiil sarsare oo ka socda xafiiska raisul wasaaraha Itoobiya ayaa ila wareediyadu sheegayaan inay fariintaasi u gudbiyeen iyagoo u sheegay inay tala isugu noqonayaan ayaa waxa ay ka gowsaday geeyelista iyo qaadashada soo jeedinta dawladda Itoobiya hase yeeshee dhinacyo badan oo ay eegeen ayaa arintaasi la soo xumaatay sida ila wareediyo hoose oo warbaahinta xuquuqaal ay helaysaa sheegayaan waxana maalmihii ugu dambeeyay shir uga socday magaalada Lascaan oo ay xarunta gobolka Sool garaadada ayaana falqaynaya mid ka mid ah go'aamadii ugu adkaa ee ay mustaqbalkooda ka qaataan maadaama muddadii sanadka ahayd ee ugu dambeeyay Soomaaliland ay diriri u dhaxeysay wajinaan u dhaxool hase yeeshee iminka cadaadis kale uu soo wajahay waxana ay eegayaan dhinacyo badan oo ay koob ka tahay taakuladii ugu ballaadhnayd waxa ay ka heli jireen deegaanka Soomaalida ee Itoobiya taasina waxa ay noqonaysaa mid istaagta haddii ay ka hor yimaadaan go'aanka iyo amarrada dawladda Itoobiya safar ahaan waxa ay adeegsanayaan diyaaradda Ethiopian Airways oo u kala goosta deegaamada Soomaalida iyo adduunka taasi oo ay caqabado badan kala kulmi karaan hoggaamiyeyaashooda haddii ay ku gacansaydaan soo jeedimaha dawladda Itoobiya ma haystaan awood iyo itaal ay iskaga difaacaan ciidamada Soomaaliland oo xaaladoodu waxa ay maraysaa meel aad u hooseysa waqtigan xaadirka duruufahaasi iyagu eegaya ayaana aanay ku gacansayn karayn go'aamada dawladda Itoobiya iyo soo jeedimaha ay soo jeedisay sida ay sheegayaan ila wareediyo sirdoon oo ay warbaahinta xuquuqaal heshay xafiiska raisul wasaaraha Itoobiya oo toos ula soo xiriiray ayaana sida tan u soo jeediyay waxana ay sheegeen in wadahadal lagu xalliyo xiisadda tan iyaguna ay ku soo biiraan Soomaaliland oo ay iska ilowaan maamulka ka madaxa bannaan ee ay u soo xusul duubayeen 10 sannadood ee ugu dambeysay dawladda Itoobiya ayaa talaabada tan keliya aan qaadin hase yeeshee ila wareediyadu waxa ay sheegayaan inay saraakiil sarsare u dirtay ciidamada militariga ah ee Soomaaliland fariisimada ay ku leeyihiin galbeedka gobolka Sool kuwaasi oo xafiiska raisul wasaaraha Itoobiya toos uga socday taasise waxa ka horreysay inay kala saxeexdeen taliyaha militariga ee waddanka Itoobiya iyo taliyaha militariga ee Soomaaliland Nuux Taani heshiis iskaashi iyo difaac kaasi oo ka dhacay magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya tan iyo markii ay Soomaaliland heshiiska taariikhiga ah la gashay dawladda Itoobiya 10-kii bishii 1 ayaa waxa istaagay dhaqdhaqaaqyadii ay wadeen huwanta magaalada Lascaan iyo hadalladii ay had iyo jeeraaleba baraha bulshada u marin jireen dadka reer Soomaaliland kuwaasi oo ay wax weyn iska bedeleen shucuurtooda iyo moraalkooda waxaana marar la arkayay iyagoo ka hadlaya badda iyo xeebaha Soomaaliland wadatashiga waqtigan uga socda magaalada Lascaan iyo amarada ay dawladda Itoobiya dul dhigtay ayaa laga doonayaa jawaab celintooda iyadoo caqabado tiro badani ay ku gadaaman yihiin dawladda Muqdishona aanay waxba u qaban karin oo qaybo ka mid ah waddanka Soomaaliya ay ku sugan yihiin ciidamo Itoobiyaani ayaa la filayaa arrin sigoodu inuu ku soo dhamaado aqbalka soo jeedinta raisul wasaare Abiy Ahmed maadaama uu dawlad deegaanka Itoobiya ee uu ka arrimiyo Mustafa Akshar uu ahaa meesha keliya ay ka heli jireen taakulada kuwanina waxay ka mid yihiin tallaabooyinka military iyo iskaashiga Soomaaliland iyo dawladda Itoobiya dhex maray oo markan ay bilaabantay fulintiisa iyo dhaqangelintiisu xulufada bariga Soolna waxaa si weyn isha loogu hayaa go'aanka ay qaadan doonaan.